macalinka ilmahaaga ma kaala hadlay waxbarashada gaarka ah laakiin waxaad dareemaysaa jahawareer ama miyaad ku cusub tahay waxbarashada gaarka ah iyo la yaaban tahay waxay tahay iyo maxay u micno tahay ilmahaaga waan gartay waxaan ka shaqeeyaa xarunta Baysar sidoo kale waxaan ahay waalid dhalay ilmo naafo ah sidaada oo kale macluumaadka ku jira muuqaalkan ayaa ku siin doona soo koobid gaaban oo ku saabsan waxbarashada gaarka ah waxay kaa caawin doontaa inaad gaarto go'aamo wanaagsan ee ilmahaaga marka hore waxbarashada gaarka ah waxaa sidoo kale loo yaqaan waxbarashada waaska waa adeeg oo loogu talagalay ardayda naafada ah ee loo arko inay u qalmaan adeegyadu waxay ka dhacaan dugsiga waxaana loogu talagalay inay ka caawiyaan ilmahaaga inuu horumar ka sameeyo waxbarashadiisa adeegyada waxaa ubadkaaga siiya shaqaale gaar ah macalin ama daaweeyaha adeegyada gaarka ah waxay ku salaysan yihiin nooca caawimada ilmahaagu u baahan yahay adeegyada waxaa ku jiri kara hagaajinta hadalka ama daaweynta jireed caawinaad deeri ah oo xagga xisaabta ama akhriska ama ku celcelinta xirfadaha bulshada sida loo salaamo dadka kale ama wadahadalka loo bilaabo goobta gaar ah adeegyada waxbarashada waxay ka dhici karaan fasal gaar ah sida qolka waxbarashada gaarka ah ama adeegyada ayaa laga yaabaa in lagu fuliyo fasalka caadiga ah ee ilmahaaga oo ay weheliyaan ardayda ay isku fasalka yihiin inta jeer adeegyadu waxay qaadan karaan in badan oo ka mid ah maalinta dugsiga ilmahaaga ama waxaa laga yaabaa inay dhacaan dhowr jeer toddobaadkii goobta iyo wakhtiyadu way kala duwan yihiin arday kasta tusaale ahaan ardaygaagu waxaa laga yaabaa inuu helo waxbarid xisaab gaar ah toddobaadkii 2:20 fasalkooda caadiga ah IEP inta aysan ilmahaaga bilaabin adeegyada koox macalimiin ah ayaa qori doona qorshaha waxbarashada shakhsi ahaaneed loo yaqaan IEP waalid ahaan waxaad noqon doontaa qayb ka mid ah kooxdaas qorshaha waxbarashada gaar ahaaneed ee loo yaqaan IEP ayaa lagu qori doonaa macluumaadka gaarka ah oo ku saabsan adeegyada gaarka ah ee ilmahaagu heli doono waxaad heli doontaa koobiga dukumeentiga IEP si aad dib ugu eegto ka hor inta aanad saxiixin waxaad xaq u leedahay inaad kala hadasho kooxda IEP ilmahaaga waxa kale oo aad xaq u leedahay in aad ku khilaafto oo waxaad samayn kartaa isbeddel aan dib u eegno waxbarashada gaarka ah waa adeegyo kala duwan oo ka caawinaya ilmahaaga waxbarashadooda waxay ka dhacdaa dugsiga ilmahaaga fasalka caadiga ah ama qol gaar ah adeegyada waxaa lagu qorsheeyey dukumeentiga IEP xusuusnow waa ku khilaafi kartaa IEP gah oo waa isbeddeli karta had iyo jeer maskaxda ku hay mowqifka muhiimka ah hadafka adeegyada gaarka ah waa in laga caawiyo ilmahaagu inuu horumar ka sameeyo waxbarashadiisa iyo in laga caawiyo inay noqdaan xubno firfircoon oo bulshadooda ah adiguna waad samayn kartaa waxaan rajaynayaa in muqaalkani uu ka jawaabay qaar ka mid ah su'aalahaaga keligaa ma tihid waalidiin badan ayaa leh caruur qaata adeegyada waxbarashada gaarka ah dhammaanteen waxay ahayd inaan wax barano si aan u taageerno caruurteena haddii aad wax su'aalo ah qabtid fadlan la xiriir xarunta Baysar amana soo wac oo weydiiso in dib ku soo waco u doodaha waalidka keli kuma tihid oo waa lagu saacidayaa